بسم الله الرحمن الرحيم. أنا كنت سلام يا أمد الصومال الله ينوردن مركز تيتشوكسو داري دبيت بي دوني دافيه دا كارها وحن سلام يا مدح دا دلقا لمن توت أيان سلام يا حسب قتلة هاي أكل مية لمن توت وسلام يا إن شريعة الوطن كسلنا إن صور دافي الدولة دا صومال الله ينهلقن كي حرين تدلك كسو ترتي نوالي با oo madaxii taariikh iyo jadwal buulay waxa jira rag aan jadwal balahayn oo siirooya oo hadana saxafadu ka hadla oo rag caaya oo dad caaya wax ka sabaydaada waxaan imka uga dalay ragaas oo kamid ah cali xirsi cali haaj xasan maxamuud xirsi bal taariikhda uu leeyahay intuu leeyahay hadafkii dawladda Soomaaliland iyo madaxweynuhu ay qabsadeen ee u jadwalka madaxweynuhu hore u soo qortay ee siiraayay oo markuu mucaaradka ahaa uu dadka ku baayactamayay dalka uu qabtay uu sheeganayuu leeyahay aniga qabtay aniga hirgeliyay imika dalka Soomaaliland wax badan ba qabiya haduu xuq qabanayo taariikhdiisa waa la arki doonaa laakiin nin taariikh leh iyo bal ka waraninaan bilaa taariikh haday tartamaan waa ka rogo hadana saar Soomaa Muuse Biixi maalintii mushaahidka ahaa ayay ku jiray ee dalkiisa dantiisii uu ku seegay isagoo intaa ka daayaray duurgalka ahaa xirsi taariikhdu ahaa markuu miidiyo uu kacay taariikhdu lahaa ba horta bal xirsi ha la weydiiyo taariikhdu lahaa rag badan aan taariikh lahayn oo xisbiyana samaysanaya dalkana maanta isu soo musharaxaya haddana oo talada iyo hadalkuba ka halaabayaan ba ku jira aan caawo doonayaan halkan arrintu uu soo bandhigo dadweynaha reer Soomaaliland waxa jirta xirsi halku siilaaya geersiyay cid gaarsiinaysa maanta inaan jirin wadanina uu qabanayn qabiilna uu qabanayn cid kale uu qabanaysaana inaan jirin sababtu ay tahay dad siilaaya inaan kisibu ka dhigto isagoo sarifla oo dhiigsiil jooga ayuu soo kaxiyo markaasuu madaxtooyada geeyey markaasuu mooday dadkuba inay gaadhi wada muraayada ku socdaan taab hadii lahayd suka saaro markuu soo marto ay xajisan waydiid mar labaad helbaysay horta miyadan ogeyn adduunku waa marka adduunku waa 3 saacadood saacadaad markaa joogtid iyo saacad aad wali gaarin iyo saacad ku dhaaftay saacadaad ayaa ka tagay waxba wadan ha u caayo wadan inay soo dhanin xirsi madaxtooyadu joogayo siyaasadii dawladda Soomaaliland buu haya tan ugu soo dhaway horta wadan kugu soo dhawaystay waa taa laakiin siyaasad aad ka haysid ayaa ba iska yar xisbiga talada haya iyo waxaad yeeli kartid toona haddaad cadaalad ku shaqeynaysaad afduubni kaga tagtay kulmiye markii guddoomiye ku-xigeenkii shanta sano mucaaradka meesha laga riday ka jidiidka jaabka lagala soo baxay horta markaas haddii ragannima kugu daboolantay aad ka hadli lahayd wan weyna waxa la jeer la gowracayn dhihi sicirka maarkaan horta maalinta aad baad u yaabtaan malaynaya laakiin dee waa haragsaar sheekadaadiyo waad qarinaysaa weli waxaad ku adkaysanaysaa xusbigaad raacday waa sheekadii hodan cabdiraxmaan tiri caashaq bay jaraysto jabad igala boodo waxaan jidiinka mariyay diida jiifkii jismigayga mooyamiyan kuleba jooga jismiga kule waan ogno kulmiyu jiraa haddaba fahanti laakiin jaahaagii baa wadan ku jira adaana u codayn doona Muuse Biixi run markaa ku sheego waxaa tidhi kulmiye kuwa Muuse Biixi gurigiisa jooga ayaa wadan u codaynaya taasi inaad horta waa habaar gahaana kulmiye waa kulmiye qabiil lama kala aha horana waa lagugu sheegay ninkii dhegalaha uu maqal qof qof kasto reer kulmiyaha inuu wadan ku soo biireen shalay miidiya waxaad kale salamadoodan gata salamadoodu dee ma hadal dhaawayn ruux shaah la seebsado oo nin wareedaad ku socdaa wuxuu u soo qaaday ruba ku sheegayay dalalkaaga ku yar taabto wadanina haduu jaah wareer ahaayo adigu kuuri talada noo toosi ni horta baalad baa sataar wadanina ku kala furfuraysa nin waliba oo Soomaaliland u madaxii hadday maxamed kaayn tahay hadday Muuse Biixi tahay hadday ragga kale talada haya tahay hadday cirro tahay hadday Faisal Cadeey walaaba tahay nin waliba jadwal buu ku leeyahay Soomaaliland bangigaagana adeer waxaad gashatood baad kala soo baxdaa wax nin kale gashaday kalima bixi kartid bii koodkiisa ma haysid hadaad bangiyada ku baarbaadid maxay ahaytay kaad bangiga Muuse Biixi da wax buu gashada dalka iyo dadkaba taariikh buu leeyahay jadwal buu sabaystay gidaar ku dhejisan jadwalkii gidaarka ku dhejisnaa ilaahay mooyaane
cid ka fujin kartaa ma jirto wana ku soo baxaya ninkii ka xun iyo ninkii dhagalow iminka dhagaha u fur era saray markii hargeysa burco laga qaxayay ee taangiyada la isku garaacayay ee sare la isugu wada gowracay ee inaan ki yaraa ee dhashay hooyadiis waayeen ee umushi wax la siiyo la waayey dee waa kii faqastahaye joogay ruuska markii dambe wakii magafaar noqday dadku soo dhoofiyaa baarliin iyo iska dhiibay miishin iyo nala jooga kaasal iyo meel walba jooga oo qof waliba nagu yidhi ciraha iminka tartamaya ma aragtaa beri buu nagu odhan jiray hooyada ala hadalo lacagta soo dir inuu magafe yahayna shaahiisaad ka garato wallaahi billaahi tolahi waana magafe isagaan soo bixinba oo wuxuu hayaaba jirin ayuu sidiis laa yaro shariyaad loo garoodh cabtay casarkii ku dhaasatay labeentiisii ayuu maxay ahaytay iska dhaalacyeenayo wuxuu doona iskaga hadlaya dee ninku uu leeyahay waa ninka midiyaantiisu soo taagay isagoo madaxweyne isu sharciya yidhi xusbiga wadani dadka wuxuu ku qaabilayaa midiyaay ku jirtaa guryaha dahabka jagada ma nin baad aragtay dadka baa dhaga waa sidiis laa waliba labada wasaaqa haysata u soo saartay miiska ee tii hadhuur yaro sidoo hor fadhida ay ugu geysa shilinka haysato de waxaana madax laguma noqdo ninka madaxda ahi waa inuu kow marka hore uu dalka iyo dadkaba duun wanaagsan tusaa waa inuu wax laysugu keensada taagaa tustaa waa inaad shicibka waxaad kusoo jiidata tada habkii siyaasadda waa inaad lahaataa qaab siyaasadeed la kaala markaa cid midyaha wax kaa odhanaysaana ma jirto cid kaa xalaaqaysaana ma jirto laakiin adaan dal iyo dadba wuxuu u qaban oo dalka iyo dadkaba baanastoo heerebalaydahaya bari baa lagu soo dhaweeyey cid walba u timi wuxuu shirki ka yidhi aadan in salaamaya nimankiina habar yoolis siday habar yoolis roobka la socday inaan dadka soomaalila inuu dhalana qaar uu baadashiisa ku talan yihiin de habar yoolis waa ragka soomaalila inuu dhashay shaqsi baanad ka ta xitaa reerka habar yoolis ba bahdili oo bahdilaad ayna lahayn uu dhakada ka saara marka waxa la yihi nin waliba garaadkiisa ayuu horta guurguurtaa la yaabi mayno maskaxdiisa kodhegshikiisa intaa arka shalay iyadoo hargeysa taanka lagu garaacayo safiir umu doonteen maxay ahtay ruuska umu direen hooyadii iyo walaashii iyo habaryar tii iyo tuu ka dhashay iyo tii u dhaxdayna kamay qaxdeen oo duurka kuma jireen ragga aad caaysaan iyo muuse bixii iyo maxamedka intaad afar iyo labaatanka saac midyaa ka caaysaa xisiyowna waa raggii aad ku gamaadayd ku adiga taariikhba maad lahaynba xitaan aabbahabaan anigu waan aqaanaa reer maxamuud faarax oo dhan baan aqaanaa ninka burgal la yidhaaha mooyaane iyo mujaahidka ahaa aniga laftarkayga reer maxamuud faarax aniga iga kula hadlaya dad heer kale imoodaysid bal burgal mooyaane ninka inagaga jiray ee mujaahidka a jaba iyo aidaa ku jiray kuma aha inkastoo rag badan ku dhinteen oo de xabadii axbade ayna abtirsiilo lahayn ee ninkii la ridaba ay ku dhacaysay laakiin adigu xaggaad ku maqlan markuu se muuse bixi dadka khiyaanaynayay idinku xaggaa ka arkayseena taagnaydeen halkaad ka arkayseen baabanyaabaa taagnaydeen taariikhaadan lahayn aaba laba xumbaarto madax kaa weyna laysma saaro nin weliba ninu yahay buu noqon beri golaha marka laysugu soo baxo dee ninka shicibku doorto buu doonanaya ninka shicibku jeceliya dalka iyo dadkaba waxgashaday unbaa kusoo bixi doona haddaan halkan idinka soo jeediyo maxay ahtay odhah yar oo aan u sheego ummadda reer somalilan ee kulmiye ee ku nool waddanka jermany waxaa la yidhi ninbaa laba ninoo midna isha cawrantay midna isha waa goof tahay ayaa nin isula tegey nin kale u tegay waxay yidhaahdeen inaad erkaa yageeba ilwacan marka suu yidhi warindhalo meesha kuma haysaane dhafurada la kala taga ninkii maanta kulmiyo wax gashanaya maskax iyo muruqa wax islahayow guryaha dabadooda iyo wasaabiyada gruubkaha la wareegna adeer badka iskeen waqtigaaga intaad uga goysid maaragtay fursad badka iskeen aad kulmiyo ku taageertid kulmiyana wuu ka wayay whatsapp group oo lala wareego xaafadaha iyo gruubyada iyo heer hebelaanaa ka sheefa wax sheef la yidhaahda ma jiro sheef waxaa ah ninka maskaxdiisa iyo muruqiisa iyo maalkiisaba kulmiyo dul dhigaya ee waqtigiisa wuxuu uga jaraa ee hiir iyo hool la gudub taagan ayaa kulmiyo noqonaya ninkaasaa dareen leh ninkaasaa kulmiyo wax ka qoraya nin iska hadlay oo labaatan nooriyo qurbaa jooga intuu whatsapp group ku samaystay yidhi heer hebeer baanu sheefa oo xamaasad iyo heer kale heer hebel iyo kana qoladana ku garaacaya kaa waxba laga qori maayo kulmiyana qabiil male waa kulmiye haddaad moodeen kulmiye inuu reere kale leeyahay waa kulmiye waa ina siilaayo ina siilaayo odagees aasaa weli ku saaran ninkii ina siilaayo ka eexanayow dee inaad raaday kuu taalla kulmiye waa mujaahidiinta baa isugu tagtay rag magacle baa isugu tegay xusbiga halkaa wadanka gaarsiiye weeye
وحقبل يا وحصوصار بولي هي وحس بقى إنه دور إنه ينودح على قل نقضه وطلعوا وضن كهيو وكون اللي يكون ده بركان كتير أبا وعيان وكون أبي يشود إنتي أي حسوس كو حسوستان مردل كلام مردلي أي كو حسوستان لكن هذا دوسيب جروب قادتيد وتعيد هبل بقى ما أنت محي تي كل مية وشرحنا يعني قلنا عنك عن حماسات كابورة يا دار كل مية وقت كده تجيب سوحة وكم عطرين ورجع سكرنا يا وأكو الله الله يوسكرنا يا منو ملا يعني قلنا بالورد مايو لكن هو سجنه وعليه المادر وين قبل كوا ضفر ده مركعين على الروح الذين كده جيا هنا وسب جروب يتشوتشان تذكر يا كل مية نشرة يا قبس ده لسوي مادن شرملي أي دتك سوي مادن قبل قبل الله يسوس حسابي وجد الله يسكسه صاره نكي وحتبنا يا با ومعركة صقر طاو كانوا نكي درين سياسة دتك ترى الدنيا إنه كل بيو حقبته أما عنك سياسة دتك سياسة يو صباح صباح دتك دبر راح كان لنا بتك إسكت وانكو عضين نوع منكو سارين هاي كاري تكلم واحد زين شقيه نبى ما أنت الله دورنا يورني يهجمي أنا قل مثال لوري وهيربي ورمسب الحول الكي هدو مارك تحس بيكو حط رايو وراو إنه صارينا كرسيك إن هذا روان صارينا طاي إنك كل عبان هذا الرجال كل مية ناي كل مية نقبيل ماله وح قبيل اللي لا كل مية كده احترتاب ترتو مركو حالزين فريا ولا عليا إنك يان سياسي إذا كشرتو أما نو إنه هو أما قفتو مراه أما دل يراه وح دون تدبه هو كاري إنك مسكح كوردينا يو كاري إنك مال كيس مرق يا مال جذب تاعنا وكاري هذا الكوهير ما أنت هذا الكسف أحد مارت ميديا لقى هذا يحتى لقى وهذا يلا سكع يلا سكدة عيادين يا دوهير وهير أوقف كسر الجذب تكتي لكن هذا هو سامل ودكتي تل هني بالبانو شافوا ومحيا تي صار ما يلا أنت شر مليا كل مية تتعصبين كده ليه زينتا أنا وحنا كل مية قسمت كسيرا نقدر دورنا أنا وطبعا عرورة وحنا يا رجال كل مية قصان شخص كي كمركز كارلو كل مية إنه دعم الدنيا نين دليله نم الدنيا نين محيا تي دعائد سلة تاجر نم الدنيا إني كيمور قيا ما يا مسكح يو تاني كمان طبعا عرورة قربا كويس تان وقت كي يروح وقت شرايع تاني كمان دليله تين وقت كي يروح وقت جوية وقريا كصباحه وهيل يه ما أنت اللي نك الدنيا ورعد ما أنت اللي نك مرهبو لقال على سكربا يهيل أي على سكربا ما أنت كل مية نوع نبدأ إنه هرسانه نبدأ إنه هرسانه إنه ما أنت ودولة ذلك إنه جرسيسي ودولة عيد ورب إنه هرتكتي ودولة سرع ورب ودن كيان قصة واحدة ودولة اللي إنه جاك بونايو مركا دولة اللي إنه جاك بيني هذا يدسوه إنه تهذا ارتباط شو بينا قاضي مركا هذا كأنت أصلا كعب حياة وانا ما كان حناكان أدنى وانزين سلام يا باي باي كل جينا كريالا وزين شالا